السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن وبرامج كذي تحرين إنه هاي نرد أنت بدن محل هذا بدو بدن يسوي إن واحد إنه كوجود شرنا أو إنه قارن إنه لينير بروغراميكا أو أيد يد مهمه لينير بروغراميكا حيث الدنيا هرنا بربين كسوق قارن يو إنتروداكشن بين كسوق قارن يو قاب جراف كلاس صورو كريه أي مقارنة لكن لينير بروغرام ما كان لنا هاي سدا محل هذا ما كم مقتبه إن linear programming waxa aynu ku isticmaalayna ganacsiga engineering ka wax soo saarka sida agriculture oo kale ee maxaan dhahay ee samaynta macqalabyada ee maxaan shaqaalaha ee yaani waxa application key aad buu badan yahay hadii jeerna maxaan dhahay in ma manager iska yeeyeen maxaan dhahay ee daraasadooda maxay isku dayaan hadii jeer wax isku dayaan waxa la yiraahdo maximization bay ilaahaan maximization of profit maximization of mahan hadii labor hadii shan waxay ku dadaalayna maximum profit soo saara minimum cost ayuu isticmaalaya maxay cost u yar ayuu isticmaalaya marka hadii jeer program ku waxa mahan dhalinta badan qusaya maximization and minimization of products oo mahan hadii and other items kale waxyaaba kale ee mahan hadii la soo saarayo and marka leeyahay program kisoo faa'iido la weyn ganacsiga iyo engineering iyo maxaan dhahay meel badan maxaan dhahay oo isticmaalayno waxaynu eegayna hadaba in baad kiba problem iska loo sameeyaa sidiba loo sawiraa function iska baad kiba loo dhisa in marka maxaan dhahay soo koobnana in qualities ki aan dhiganay masirooyin koogi weeyaan way in qualities ki aan soo dhiganay application ki si weeyaan marka wax meel kale ma in linear programming baa leeyahay sida magac ka muuqata linear program function ka ay sawiranaana had iyo jeer wuxuu noqonaya waa mid linear oo jibaarkiisu noqonayo maxay one noqonayo hadaba linear program keyboard say no eegno waxa la yiraahdo salaan imi kan oo kale solve the following linear programming problems imi waxaan si eegayna problems ki qabka loo dhisi lahaa inuu si barana sawirka weyn barayna isagoo sawiran in maximum ka soo saarayno coordination isticmaalayno barayna in xisada xigeen ka dambeyn waxaan sameynaa problem kiin dhisayna inaga problem ki dhisayna marka aan waxa la yiri linear programming problems ka graphic kiiba ku xalinaysa sawirka inuu isticmaalayna and function kale ni siye maximization profit ba la ilaala ama minimization profit ba inoo u baxayna yaani waxa la ilaala waa objective function buu noqonaya kan hal dhalan hay objective function buu inoo noqonaya objective function buu inoo noqonaya imkun si kala baranayna hadhow hadii la ilaado een way noo imaan saayido maxaan dhahay in qoraa iyo sameey iyo ama inuu sameeyay inagu kuna maxaa la yiri subject constraint maxaa dhahay functions kuna waa constraint functions iyo function kale functions kale waa kuwa ina seenaya maxay graph kiba ina seenaya marka ina functions ka sawirno graph kiba ina seenaya region bay noo soo bixi doona een saddexda graph u dhaxeeya noo soo baxaya region ka noo soo baxay ayaa waxa la yiraahdaa een objective region ama waxa la yiraahdaa feasible region baa la yiraahdaa variable iskana maxaa la yiraahdaa constraints baa la yiraahdaa waliba si gaar ah kulba labada variable iyo intay labada variable la isticmaalayno iyaga decision variables baa la yiraahdaa x iyo y hadaan isticmaalo hadaan a iyo b isticmaalo maxaa la yiraahdaa decision variables baa la yiraahdaa yaani waa variables ka go'aanka aynu ku gaarayno weey marka aybka xisadeena hawl badan gali mayno xisadeena waxaan aad u baranaynaa functions ka inaan barano and function ka maximization ka kan muxuu sheegaya markaynu sawirno kuwan aynu sawirno aynu eegina koornayaasha maxaan dhahday een shaxanka aynu sawirnay koornayaashiisa aynu eegina pointska koornayaasha ah aynu eegina meesha ugu maxaan dhahdaa een ugu sareysa maximum value meesha ka soo baxayo iyo meesha ugu minimum value ka soo baxayo function baynu keenayna kuna shaxanka baynu ku sameynaa markaas een hadaba marka u horeysa ardayga waxaynu soo qaadanaynaa een variable functions kan soo qaadanay ee variable maxaa la decisions kan soo qaadanay x way ka weyn tahay 0 ama way left hadii jeer hadaan la imasiiniy hadii kala bana inta linear program ka ku jirno markasta x way ka weyn tahay and ama way left is 0 way dana sa soo kale oo non negative maxaa la variable and numbers when isticmaalina maxaa kala la nasiiy and y way ka weyn tahay ama way left tahay 0 kana gaar baynu sawirana kana gaar baynu sawirana laakiin iyagu waa maxay iyagu isku dhibin saasay ma sawiran in habay uma baahna kan bayn hadda soo qaadanayna waxaan haysanaa x + y = 40 haysanaa
oo yacni markaynu eegno la yidhaahdo labadan shay ee laga hadlayo marka la isku geeyo afartan yaanay ka badannimay oo maximumku ha ahaado maxay profit extant lasoo saarayana shayga extant lasoo saaray ka weynaado zero itemka kale waydanoga taganaha ka weynaado isna zero ama leekaado isasan yacni loo jeeda haddaba fag labadan function way noo habaysan yihiin function kan baynu habaynaynaa waxaynu u qori karnaa formka la yidhaahdo y equal mx plus c ayaynu qori karnaa mx plus c baynu qori karnaa sidaa u yahayna waynu sawiri karnaa wariyadeen sidaa u yahayna waynu sawiri karnaa tusaale ahaan waxaynu samaynaynaa markaa graph baynu samaysanaa markaa point of intersection ka yar baynu samaysanaynaa markaynu point of intersection kaa samayno maxaynu odhanaynaa waynu soo koobaynaa mar egst baynu siiro qaadanaynaa marna waydu baynu siiro qaadanaynaa haddaynu u qorno y equal mx plus c maxaa dhacaya waxaynu qoraynaa y equal halka calaamada equal halka calaamada less than or equal taalo equal baan dhiganaynaa 40 maxaynu soo wareejinaynaa xtan soo wareejinaynaa 40 minus x halkeyga iyadoo joogto haddaynu ku bedelayna dhib malaha bal hadda waxaad yeeshaan xta zero balaan qaadanno haddaynu xta zero qaadanno maxay noo soo baxaya afartan zero laga jaray afar bay meeshan ahayd bay afartan so afartan bay noo tahay waxa weeyaan waa afartan sax afartan kagaasan qaadanaynaa afartan zero ka gooya maxay noo soo baxaya afartan ubay noo soo baxayda markaa markaa markaynu xta zero qaadanno waydu waa 40 haddaynu haddaba waydu zero qaadanno ka warrama halkaa waydu taalaan zero dhigayna maxay noo soo baxaya halkaa maan idinku qoray zero is equal to 40 minus x dena maxaynu samaynaa 40 wareejina 40 muxuu qaadanaya minus buu qaadanaya equal minus x then maxaan samaynaa waxaynu samaynaynaa waxaad ii eegtaan calaamada u wato variablekeyn minus bot minus baynu kaga saarna maa dhinac markaynu minus kaga dhufano maxay noo soo baxaya minus times minus waa balas minus times minusna waa balas egsto maxay soo baxday afartan bay noo soo baxday marka egsto ay zero tay wayd waa 40 marka egsto ay zero tay wayd waa 40 marka wayd ay zero tayna egsto waa 40 labadaa point waxaa la dhaasayn xaggii horeba idinku sheegay wariyaane labadaa point siinu xaggii hore idinku sheegay waxaa la yidhaahdaa x aan y intercept baa laydhaa graafkii markaynu sawirna maxaa la soo baxaynaa x intercept iyo y intercept baa la soo baxnaa graafka shapekooga shapekiisa ayaa inoo samaysmaya markaa dehadda waxaan u baahannahay marka aynu sawirno aynu soo qaadanno maxaan dhahday sawirkeeni aynu soo qaadanno halkaa sawirkeenu waa afar markaa duco qabay raalaha kaasi afar bay noqonaysaa halkaasina afar bay noo noqonaysaa kaasina waa afar kaasina waa maxay waa afar wey kaasina maxayna noqonaysaa afar kaasina afar kaasina afar maxuu sawir dheer soo ma baahniba markaa sawirkeenu aan soo koobna kan afar bayn nidhi dadna four iyo four bayn haysana markaa sawirkaasaynu muujinaynaa aha maxay four and four kaa baynu sawirayna okay maxaan haddaba u baahannahay waxaynu u baahannahay inaynu eegno waxaynu u baahanay inaan eegno maxaa u sarreeya wn wayda four baa u sarreeya extan waxaa u sarreeya four baa u sarreeya dena sawirkeeni baan muujisanaa sawirkeeni baan muujinaynaa taasi waa xt dhinacaasi wuxuu inoo noqonayaa xt buu inoo noqonayaa waxaan jeeda wariyadan wayd buu inoo noqonayaa vertical axiskaas horizontal axiskuna muxuu inoo noqonayaa isaguna waa xt okay halka haddaynu nidhaahno zero waxaan odhanayaa kow iyo laba iyo saddex iyo afar taasi waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar haddaynu shan iska qurxisanana maa mushkila kow iyo laba iyo saddex iyo afar kow laba saddex afar sawirkeeni baan haddaba sawiraynaa arday waxaan sawiraya marka koowaad xt way ka weyntahay ama way laagtahay zero xt markay ka weynaata ama ay laagtahay zero halkeebu maraya haddaynu xt equal two sawirayna maxaan sawiri jirna line taagan soo ma iminka wuxuu toos ugu duldhacaya waydu ku duldhacaya markaa kaasuu ku duldhacayaa halkaa maxaa inoo maraya markaa iminka
اجس از جريتر ذان اجس جريتر ذان اور ايكوال زيرو ريكوير ريتش كان من قنيا لغا بلاابو لاين كا وخي دنا كخي ريكوير بان هادرا وحن صور يا اردي واي واي كوينتي اما واي ليكتي زيرو هادين واي اي كوينت زيرو اما اي ليكات حق مريسا اجس اكس كو سوبر ماي واي دنا وين نغا ان هيسنا حق نو دول ماي اجس اكس كو نو دول ماي ريكوير ريتش كان هو مخي وخي كا كخي وين هادرا وحن صورينا and x markay 0 tahay y waa maxay waa 4 x markay 0 ka tahay halka y dio 4 ayna calaamad markaa and hadra waxa sawirayna x markay 4 tahay y duna ay 0 tahay y markay 0 ka tahay halka y di xaga sare sarana loo dhaafay hoosna loo dhaafay y bartaas si tagantay 0 laakiin x ta ayaa midig 4 talaabo loo dhaqaaqay midig umayn 4 talaabo u raacayna isna waa ka markaa linka aynu eegno marka hadaba linkeenu linkeenu ma less than or equal ba mise waa greater than or equal linkeenu waa ka linkan sameynana waa maxay waa x is len x plus y is less than or equal 4 barana ka soo deena way ka yartahay ama way leegtahay linkeenu dash dash noqonayaa soo solve buu noqonayaa linkeenu dash dash buu solve buu noqonayaa deena labadii point baan isku soo xireynaa labadii point baan isku soo xireynaa walaa dibaan kan soo saarnay waxay noo soo baxay markaas line kaas ay noo soo baxay dhinacyada inuu baana xagga baynuu baana online ka markii in joogno ilaan waxaan haysanaa x is greater than or equal 0 dhinac baynuu baana y is greater than or equal 0 na line ka laga bilaabo wixii ka sareeyay inuu baana kana maxay inuu baana line ka wixii u baa ka hooseeyay inuu baana line ka laga bilaabo dadintii noo shiir kareen markaa require reach kim shiir kareen markaa dhinacyada u baahnaa in shiir kareen hadaba saddex line ayu reachinkaas u dhaxeeyaa reachinkaas maadaama uu saddex line u dhaxeeyo solution-ki barta suu jira solution-ka maximization function-ki barta suu jira solution-ka reachinka maxay u bixinayna marka waa waxa waa solution-ki ama waxa hore waa feasible reach bay noqonayna feasible reach bay noqonayna oo feasible reach bay noqonayna marka aan reachinkaas marka aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu maxaan dhahday muhiim u yahay hadaba xisadeena hore halkaasay ku joojinay maanta waxaan haysanaa waxa la yiraahdo maximization function waxa la maanta haysanaa marka maadaama in maximization function haysano aynu u baahnaa maximum point ama tusaale laba item baa la soo saarayaa labadan item goorma maximum kala soo saarayaa goorma minimum kala soo saarayaa keeba had iyo jeer maximum profit ka soo saarayaa waayo mar nimanka xisadii ay alaabooyin ku isku iibiyo qaar baan macaash badan ka helin qaar macaash badan bay ka helaan dadna kanay macaashka badan ka helayaan ayaa si aanay dadkii maxaa nidaaday customer-iski aanay uga waayin alaabtii ay qaar ku keenaan dadna kuwana waxay noqonayaan kuwii marada lagu iibin qaarna waxay u calaamadsadaan inay kasoo saaraan macaashka ugu badan marka waxaan eegnaa hadaba saddex corner jira waa triangle triangle halkaas waa maxay waa one corner halkaas kornaha in koro dreedkiisa qornaa boundary-ga in qornaa waa muhiim goya halka wariyade x maxay ka tahay 0 y dana 4 waa one corner halkaas kornaha labaadna isna ay eega waa kornihi laba kornaha labaadna waa maxay x markii 0 tahay y dana waa x ma x waa 4 y dana waxa waa 0 goya isna waxa noqonaya 4 is 0 noqonaya kornihi saddexaadna waa origin-ka waa maxay waa 0 0 goya hadaba cornerish markay ku qorna marka cornerish kima ku qoriya een halkana waxaan ku qoriyaa maximization function kiban ku qoriyaa een waxaan ku qoriyaa maxaan leedahay maximization value kiban ku qoriyaa kan staa qornad salaahayn saan ilaahno halka waxaan laga soo baxay cornerheena cornerheena u sareeyo waa maxay waa 0 iyo 4 waa one corner halkaas corner labaad waxaan noqonayaa een 4 iyo 0 bu corner kale noqonayaa corner kale waxaan noqonayaa 0 iyo 0 bu noqonayaa een kawso marka loogu badnaaba halkaan ku ogaanay markaa doon maxay haysanay dad ardayo inaga waxaan haysanay een wixii loo oran jiray maximization prof een maxaa la function keeni ama objective function keeni muxuu leeyahay markaa objective function keeni waa 3x plus 4y plus 4y ardayo maxay haysanay korna maxay haysanay x waa 0 y waa 4 waa x2 0 y2 4 halka x soo talo waxaan ku bedelayna 0 ku bedelayna
3 تايمز محل هنا 0 بلس 4 تايمز محل كل بدلنا لك 4 بين كل بدلنا لان السد از ايكوال تو 3 تايمز 0 هو 0 4 تايمز 4 هو 16 16 marka point kala joogo profit kala soo saaray ma noqonay 16 oo qoray point kan kala joogo maxay nasna 4 iyo 0 way nasna halka eega suutaalo 4 baan ku bedelayna oo waxaan leeyahay set is equal to 3 times 4 baan leeyna balas halka ay taalo en y dana maxaan ku bedelayna 0 baan ku bedelayna ilaa point baan joognay then maxay noo soo baxaya z oo maximize function key 3 times 4 waa 12 4 times 0 waa maxay? Waa 0. Inta isu geeyo waa 12. Kan ma hayno sabab markaa 12 bin soo baxay. Kan ka warramay in labadaba 0 qaadan. Kan 0 qaada kan 0 qaada soo dhawaa 0. Ma baahno isaga markaa. Waydo waxa waa origin ka bartay ka bilaabmay. Laba markaa aad kan xiisaynaa waa maxay? Waa labada weey. Koornaha iyo koornaha. Goorma macaashka ugu badan la soo saaro? Macaashka ugu badan waxa la soo saaray he 16 bakal joogo. 16 ka maxaa keenay? X waa 0, Y waa 4. Labada item ka X-ta u taagani markuu 0 yahay, ka Y-da u taagana uu 4 yahay, ayaa maxaan lahdaa macaashka ugu badan la soo saaray. Ayga, macaashka ugu badan markaas la soo saaray. Kaasa maximum value kaasi noo noqday. Maximum value. Hadda waxaan ku hadli doonaa dee, waxaan ka hadlano waxaan shay weyn ku bedelan doonaa. Yadoo xadan doona shayga saa macaashka ugu badan soo saare marka itemka ay itemka la iibiyo macaashka ugu badan la soo saare marka itemkaana 7 laga iibiyo itemkaana 100 laga iibiyo 10 laga iibiyo ayaa macaashka ugu badan la soo saare macaashka ugu hoose marka saa la soo saare ay doogan laakiin point si toobaraynaayo inaan sawirkii barano inaan maximization key aan qaabka loo soo saaray aynu barano inaan corner points ka soo saarno maxaa la leeyahay maximumka iyo minimumka inaan reachinka in require reaching ka loo baahan yahay solution sad ka wada dhaxaysiino seen xisadii hore aragnay en waxa loo baahan yahay kale in fahanno waxa la yiraahdo decision variables ka imka decision variables kan waa maxay waa x iyo y weeyaan constraint function ku waa maxay constraint function ku waa ka shahanka ay nisiin marka x is greater than maxaa la or equal 0 y is greater than or equal 0 x plus y is less than or equal 4 egata kin si functions kan si maxaa la oranaya constraint function baa la oranaya function kan maximization kan inoo soo saarayayno maximum points soo saarayna waa maxay waa objective function baa la yiraahdaa ama sidaan ka aragtaan en waxaan la yiraahdo en maximization waxaan la yiraahdo function buu noqonaya ama minimization function buu inoo noqonaya maximum minimum loo wada isticmaalaa xisadda fiksan insha Allah waxaan ku baran doonaa sawirkii baan ku baran doonaa inta la noo sawiro in anaga la neeyado wax soo saartan he bar maximization ka macnaheedu maximum value ama minimum value soo saar ayu xisadada dambe insha Allah taala eeg doona imi kan markaynu eegno goorma